السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قيادة شرفت الملك استأذنك كجوكتان كسود واديت بجنال كسرت قروحدا وولاشين زينب اسكسون نقضوا عن وناكسن إن شاء الله ما أنتنا محكاد للدولنا كرينك قرحدا فإذا ولي هي وحترك ولي هي دبعتها قرحدا كانت يوحي لمدة سهرة يذوقوا بالقاعدة كرينك قرحدا إن كسوها كمبني جاس لما قاعد بحي يسري كرين كان واكن كان أنا استعماله إن شاء الله بإذن الله كريم وحال لها مجلسة مع فوتو ايجين كنترول إن سن فلود أيالا لها إن شاء الله سوركيس حقنا يعني سقون دونا بإذن الله كريم أخيار شرفت الملك سيدنا كوجوتان إن هدي أنا بعصبت ويلكم أيام كلها هاي سبسكرايب ونصار سيدو كله لايكتا شيرتنا إن شاء الله هنقلب بقية لما خيارته اللي جبتوا حد قعدسنيا إن هذا لايكتا يبدأ سي وفيديو ياشي إذا متقانا إن دتك وجارو لونا أركو مدام يمدو عن يوتيوب كأحسنا عن نصاب قليل إن شاء الله بإذن الله كريم. haddii aan wax yar ka hor dhacno qoraxda iyo dhibaatooyinka ay u geysato maqaarka oo kaleeto waxaa jirto wax loo yaqaano UV rays qoraxda sideeda banaanba waxay soo deysaa shucaac oo noocyo kala duwan ah mid kamid ah waxaa loo yaqaanaa UV rays waa mid oo bini'aadanka uusan arki karin dareemin karinna laakiin si dadban ama si yani aan adigoo dareemin maqaarkaaga damage weyn u geynayso oo halis ah UV rays UV waxaa loo soo gaabiyay ultraviolet waxaana usii kala qaybsantaa laba UVA iyo UVB aada u taagan aging iyo UVB oo bida u taagan baanin ama baan labada noocba oo labadaas noocba damage ay maqaarka u geysataa laakiin waxa labadooda sii daran oo si baan ama si qoto dheer wax u gaarsiisa waa midda loo yaqaan UV ban waxayna toos u dibka ugu geysataa maqaarka saddexda qayb ee maqaarka midka dhexe maqaarka yani kor maahina midka ka hooseeya leerka koowaad ama dabaqada koowaad ee maqaarka maahay kan ka hooseeya oo loo yaqaano epidermis ayay toos u ataagtaa taas oo keenta inuu qofka maqaarkiisa balbalo ama gudguduuto badanaana waxay dhacdaa xilliyada qofka markuu beach ama meel qoraxa uu joogo oo kaleeto waana ma fiicno marka u dambeysana kansar ay dadka u keentaa waxay la falgashaa DNA-da dadka bini'aadanka midka loo yaqaano marka iftiinka qoraxda UV rayska loo yaqaano UVA-da taasina waxay hoos ugu dhacdaa maqaarka qaybta u hooseeya oo loo yaqaano dermis taas oo macnaha la sii falgasho collagenka iyo dadka bini'aadanka macnaha sida maqaarka qofka bini'aadanka oo kaleeto waxay uu leeyahay waxa ay collagen la dhaho waana waxa maqaarka isku haayo oo qurxiya oo yang ka dhiga oo beautiful ka dhiga elasticity na siiya taas haddii ka burburto ee jajabto qoraxaas marka damage ay gaarsiiso dadka bini'aadanka waxaa kamid ah inay macnaha collagen la dagaalanta ama hoos u dhigto martaasna markaas foolxumo ay kugu keenaysa aging marka sii dambeyso waad ka sii qaadaysaa adoo is arkayo adoo si maqaarkaaga baaba'ay oo finish noqday yani qof gabow ah oo kale aad noqotay marka taasina saas ayay u sii darantay labada qoraxba labadaas nooc oo qoraxda u qaybsanba macnaha waa halis mana fiicno sidaa daraadeed waxaa muhiim ah qoraxda in la iska ilaaliyo qoraxdu si way u fiican tahay oo faa'iido jirka bini'aadanka u leedahay sida vitamin D oo kale laga hela laakiin waa markii in xadidan laga isticmaalo ama qaab ayaa jirto markii aad qoraxda rabtid inaad vitamin D ka qaadatid laskuma badiyo waqti yar oo kooban ayaa qoraxda la dhex jooga qoraxda laskuma ilaabo because damage kale oo ka weyn taas bay ku geysanaysaa wakaas inta soo hordhaceen marka hadna waxa u sii guda galeynaa kareenkeena isaga ahaa iyo wuxuu taro iyo sida loo isticmaalo iyo wixii lamid waxaa ku qoran inuu yahay kareen qoraxda si xoog ah ama taqaan highly ah ama adag uu kaaga ilaalin doono ayuu ku qoran waxa ku qoran inay ku jirto sun protection UVA and UVB labadaba taasoo ka ilaalinaysa maqaarka macnaha inuu damage ka gaaro aslan waxa aad muhiim u ah mataqaana inaad gadid nooca ay ku qoran tahay SPF 50 plus waa inuu yahay teedi kuma anfacayso adiga haddaad tahay qof haara u soo diloodo haddaad tahay qof weli iska dhalin yar oo teenage ah oonan maxaa la dhihi jiro qorax badan aadin oo SPF teedi ma biina ku anfacdo haarana lahayn oo iska qof normal ah iska tahay laakiin waxa muhiim ah haddii aad tahay qof haara leh qof age-kiisa 30 soo gaaray
qof ka cararay inay skinka age ka galo muhiim waa inaad kareenka qoraxda aad isticmaashid wajiga surka meel walbana aad marsatid so waxa isticmaali karo qof kasta oo qaangaar ah adiga dhowr 10 sano wixii ka dambeeyay 18 ka hor xataa waa la isticmaali karaa meesha ku qoran laakiin 18 wixii ka weyn aan dhaheena sidoo kale tan waxa isticmaali karo oo waxaa muhiim ah inuu isticmaalo maqaar nooc kasta sensitive hadaa tahay oil hadaa tahay dry hadaa tahay waa isticmaali kartaa intaas yani waxyaabaha oo kareenkan yani macluumaadka kore waa intaas markii intaa laga soo hadlo maadooyinka ay ka samaysan tahay waxay ka samaysan tahay actually maadooyin badan ay ka samaysan tahay sidaan qoraalka ka aragtaan haddii aan soo koko wuxuu ka samaysan yahay maadooyin aada u awood badan ay ku jirto antioxidant anti-inflammatory ay ku jirto dhir laga keenay China oo iyadana aada muhiim u ah inay maqaarka ka caawiso inay ka dhigto smooth iyo irritationki waxaasay ka baabi'iso cuncunka ama yani xasaasiyadda sidoo kale waxaa ku jirto glycerin waxaa kaloo ku jirto hyaluronic acid vitamin E iyo qaar kaloo badan kareenkan yadii waa mataqaana waa chemical waaye waxyaabo ka samaysan yahay macna yani chemical maaha qoraxda laba nooc ba kareemada qoraxda laba nooc mid physical ay dhahan iyo mid ay dhahan chemical ay dhahan nooca waa nooc chemical ka aniga noocan jeclahay waa noocaas waa nooca marka aad marsato ama maqaarka ku reebeynin wax mataqaana cadaan ah sida kareemada qaar marka marsato qoraxda waxa dareemaysaa sida inaad qorboor camal ama baftacad oo kale anigu dhibaa runtii marka ka hadlo comfortable kuma noqdi laakiin noocyadan chemicalka ayaan aad u jeclahay because jirkaaga uu galayaa uu kulaqayaa waa khafiif usually yani waana mataqaanaa qaleelkan maqaarka badanaa uu fiican yahay maqaarka qalalan noqdii macnaha qoyaan oo zaa'id ah saliidka daadanaysa ma aha laakiin waa ani kulli ma sha Allah aad ayaan u jeclahay kan oo kale hadda markii aan tijaabino sida saa u aragtaan kareenka horta sidiisa banaanba saa u jeedaan waa sidaas garanaysaa waa kareen camal waaye wax dareero zaa'idna ma aha kareen adag uu egyahay laakiin markii oo aad marsatid wajigaaga ma aragtay wuu kugu qalalaya markiiba mana dareemaysid mataqaanaa in maxaa la dhihi jiray waxa ma dareemaysid bahalkii marka muhiimada waxa waa inaad marsatid waxa adigu inta hadda tuujiyo camal oo farta intaas camal caarad ka badan ma garanaysaa hadaartid 2 saac kadib hadaa tahay qof oo mataqaanaa 20 daqiiqo ka hor inaad marsatid horta muhiim ah kareenka sidoo kale hadaa tahay qof maxaa la dhihi jiray ilaaha beerka been qof hadaa tahay dhidid badan oo yani mar walba dhidida oo wajiga ka dhidida ma aragtay oo shaqeeya oo meelaha ka shaqo badan oo meel hadana oo banaankaas camal ka shaqeeya ama qoraxda qasab uu arkayo qoraxda xataa haddaysan jirin qorax badan qoraxda maqaarka way ku dhacaysaa maqaarka qoraxda mar walba way ku dhacdaa dhibaato badan bayna u geysataa aan aad u qurux badnayn ka hortagiisuna waa muhiim ma fahanti so maxaa la dhihi jiray marka asaas u marsatay yisi hadda maxaa iga dareemaysaa aniga wajiga soo dhaweeyo waxaa iga dareemaysaa in mataqaanaa already wajigayga uu laqay ya wajigayga already uu laqay so waxyar kadib 2 daqiiqo kadib maxaa la dhihi jiray intaana bixin wuu isii laqaa wajigayga aniga marka waxaa noqonaa qof aan wajigiis waxa marsaneen oo kale caadi iska noqonaa oo culays badan dareensaneen oo nooc kale iyalo hadda kor soo gatay oo ma marsado oo company Neutrogena wallahi markaa marsado adiga baftacad baa noqonaysaa maxaa dareemayaa uncomfortable marka yani wadada maray aniga wax inay wajiga saaran yihiin culays baan dareemaya habbi kuma ahaanay indhaha hadday eega gasho way balbalayaan kan indhaha xitaa hadday ka gaarto kuma balbalayaan waxa aan kaliya aan ka yaabay what I mean marka kareenkan saas ku fiican yahay sa iyaga meesha ku soo qoran waa saas waxay dhaheen waa kareem isla markii jirkaaga la qaayo oo waxba lahayn oo culays badan lahayn oo khafiif ah oo maqaarkan ku qoyna xataa ma u baahni kareem kale inaad marsatid moisturizer kale asaaba kugu filanba tan kale haddii make up rabtid waa ka kormarsan kartaa waan ka hoos marsan kartaa sida loo isticmaalo hadaa how to use aan usoo dhaadhacno kareenkan waxaa muhiim in la isticmaalo maalintii habeen ma isticmaali karto because waa kareen qorax ah waa dareemi kartaa adigaba subaxdii markaa wajiga soo dhaqatay kadib isaga waa marsan kartaa asaa marsanaysa haddaa rabtid serum vitamin C waxaas waa ka hoos marsan kartaa waa ka hormarin kartaa kadib isaga marsan kartaa make up waa hadaa marsanaysid waa ka hoos marsan kartaa intaada make up marsanin because muhiim waa in mar walba qoraxda iska ilaalisid
saan kuu sheegay haddaad dhidididna markasta 2 saac kadib wejigaaga inaad soo dhaqdo dib u marsatid ay noqonaysaa dadka dhidida haddaad tahay oo meel qoraxana ka shaqeeya ama meel banaanka marka waa maasantihiin aqyaadsi laftar meel baa dunida ka joogtaan waxaa rajeynayaa inaad kareenka ka faa'iideen kambanigan qiimihiisana aniga kule waxaa kasoo baxshay 130 ringgit oo maleesiyaan ah oo u dhow lacag adiga $40 camal 35 ilaa 40 u dhaxayso dollar ahaan laakiin arano ka yarna waa lagu helaa online-ka waddanka joogto waxaa laga yaabaa inuu raqiisa ka raqiisana ku heshid maxaa la dhihi jiray marar aa jirto seel uu jiro oo raqiis ah waa ka faa'iidaysan kartaa يعني كرنك آدو يعجبي آدو وجهلي وأنا ودنا إن شاء الله مدو كان بكس آدو يعجبي ما شاء الله مرك أقيار صرفت له وركي وكور أو كم بكجرو لكن آدو ما سنتهين سيدا هورد بقوش هذا جنال كي جبريها مدة كم قناع وحكلي أوعى عن كرت وحواي إذا أنت إذا وطو إني رأي إذا وطو ضد بوي بس ما داولا إن أنت نان الله يوضع الفطان at least الله يوضع الفطان وهذا إن شاء الله أنت سايدك عطسنا وعطسي wax qasaba ma jiro aad oo maasantii dhamaantiina inta video lamid aan ku kulmi doono dhamaantiin waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bye